ilaahu noo hibe wax kasto wanaagsan oon rajaynayno adduunyo aakhiro. naxariistaada iyo degganaanshahaada allowna dul saar. shay walba rabbiyow waad awooddaa. ilaah adduunyo ha na siiyo wanaag, aakhirana wanaag ha na siiyo, cadaabkana ha naga ilaaliyo. ilaahay waxaan uga baryaynaa qof walba oo ducadan iyo dikrigaani sii faafiya inuu hammiga ka qaado, murugada uu dhaafiyo, faraj khayr qabana u siiyo. ilaahu qofkaa ducadiisa